saakay waa subax isniin ah aynu dul marno wararka ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub. ciyaaryahanka caanka ah ee Neymar Jr ayaa ka qoomameynaya heshiiskii rikoorka ahaa ee dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ugu dhaqaaqay kooxda Paris Saint-Germain sida laga soo xigtay Dembélé waxaana uu doonayaa in dib ugu laabto gobolka Catalonia iyo kooxda Barcelona. dhinaca kale kooxda Bayern Munich ayaa 45 milyan oo euro ka dalbatay kooxda Paris Saint-Germain haddii ay bixisanayso daafaca birta ah ee lagu magacaabo Jeremy Boateng. jiriirada caanka ah ee Calcio Mercato ee ka soo baxda cariga Talyaanigana saaka waxa ay qoraysaa in Manchester United ay diyaarinayso heshiis ay ku kala bedelanayaan labada xidig ee kala ah Pogba iyo sidoo kale Paulo Dybala kooxda Juventus. xidigga reer Argentina ayaana baxsad ka ah kooxda lagu naanayso marwada duqda. ugu dambayntiina macallin Zinedine Zidane oo shaqo la'aan ahaa tan iyo markii uu ka tagay kooxda Real Madrid ee ku ciyaarta Santiago Bernabeu ayaa waxa lagu soo waramayaa in marka kan uu isku diyaarinayo in isbuucaanba uu ku soo laabto tababarka. malaha waxaa soo idlaatay waayihii tababare Jose Mourinho ee kooxda Manchester United maadaama maalmihii ugu dambeeyay loo xaglinayay in Zinedine Zidane uu hogaamiye uu ka noqonayo maslaxadda riyada ee Old Trafford.